kama hadlaya maanta arrimaha timabeerista oo aalaaba idiin soo bandhigi jiray balse waxaan idinla wadaagayaa howsha ballaaran ee isbitaalka samakaal bulshada soomaaliyeed ee ka helaan kaasi oo ah adeeg caafimaad oo dhammaystiran waxayna isbitaalka samakaal maamulkooda ay soo kordhiyeen dhakhtarka cudurada haweenka iyo dhalmala-aanta kaasi oo ah dhakhtar ajnebi ah oo lagu magacaabo dhaktar cali askari wax uu maalin walba si joogta ugu howlgeli doonaa isbitaalka samakaal ee magaalada muqdisho la tacaalidda xanuunada kala duwan ee haweenka qeybta dhalmola-aanta ee dumarka ayuuna sidoo kale takhasuskiisa u yahay dhakhtarku telefishinka dalsan mar uu la hadlayay ayuu dhakhtarka tilmaamay in bulshada soomaaliyeed gaar ahaan haweenka uga faa'iideen doono hanaanka ugu fudud ee haweenaydu ay uur ku qaadi doonto iyadoo baaritaano caafimaad kala duwan la marsiin doono loona daweyn doono habka casriga ah ee dunida lagula tacaalo haweenka dhinaca dhalmala-aanta culaysyada ka haysta iyo sidoo kale xanuunada kala duwan ee haweenka ku dhaca

intaa kadib waxaynu samayn doonnaa sidoo kale habraacyo kala duwan si aynu kuu caawinno in aad uur qaaddo una hesho ubad caafimaad qaba daweynteenna halkan waa mid fudud si aan kuu caawinno waana howl leh hanaan hufan doar cabdiladiif ugaas bile oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka samakaal ayaa dhinaca kale fursad qaali ah usoo bandhigay haweenka soomaaliyeed khaasatan haweenka uurka leh la socodkayo baxnaaninta xaaladooda caafimaad haddii ay noqon lahayd daweynta xilliyada ay ku guda jiraan wallaca foosha iyo xilliyada dhalmada sidoo kalena ay helayaan adeeg jiifin ah waxa uu tilmaamay ka bilaabashada xilliga uurka ilaa iyo xilliga dhalmada in qiimo kooban ay ka qaadi doonaan haddana fursado kale oo caafimaad ay heli doonaan wuxuu cusbitaalka samakaal hosbitaal ugu bishaareynayaa hooyada uurka leh inuu u diyaariyey kaarka la socodka hooyada uurka leh xilligay uurka qaado walaca iyo inta ay ka dhalayso iyo dhalmada kadibba tusaale ahaan hooyada uurka leh xaalado caafimaad bay martaa baaritaankeeda kombyuutarkeeda iyo wax walba oo xilliga lagu jira uurka hooyada u baahan tahay kaarkaas keliya inay iibsato ayaa ku filan oo micnaheedu uu yahay boqoliy kontan doollar oo keliya hooyada kaarka hada ku iibsatay wax walba oo ku saabsan sagaalka bilood ee hooyada uurka leh in ay helaysa si bilaasha u helayso marka laga reebo qalliin haduu noqdo dhalmada caadigaha kaarkaasuu ku jiraa qalliinkuna inshaa allahu tacaalaa qiimo dhimistii ugu ballaarnayd baa hooyada loo samayn doonaa iyo jiifkeeda waxaa intaa la socda ubadka ilaahay uu siiyo hooyadae halkan ku dhala asagana inuu kaar heli doono oo la socdaha oo si khaas aha iyaguna loo daryeeli doono waxaan rajeynayaa inshaa allahu tacaala inay fursadaasi ka faaidaysan doonaan dadka hooyooyinka uurkale oo runtii u baahan xanaano gooni ah iyo daryeel gooni ah maadaama ay jiraan dad badan oo baahi qaba oo kharashkoodan iyo jeebkoodan uuga yaryahay aan ognahayna baahida ay u qabaan caafimaadka xilliga hooyada uurkaleh waxaa intaa ku jira daawooyinka asaasiga a ee loogu talagalay hooyada inay kaarkaa ku jiraan ayaguna oo daawooyinkana helayaan soo dhowaada aabd mahadsantiin in haweenka soomaaliyeed ay helaan dhakhaatiir si gaara ugu takhasusay xanuunada kala duwan iyo sidoo kale dhalmola-aanta ayaa ah doorka cisbitaalka samakaal oo bulshada adeegyo caafimaad u fuliya aaldxasan ra tefishnkadalsanqsosi aad ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina geli mbiinkaaga si aad u dhammayso iibsashada bremier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta